مدحوينها دولة دا كينيا ويليام روتو أو كهور يميد قرشها أي دا سنتهاي دولة دا فدرال كسو ما عليا كونا الرن أرين حساسيا ايان وربي ايه دي بوكي أي, اي أنوار بحين تانكو إيغا يابل سيدا وديها ديها تو بوغة تيبوغي و غان كوراركا وحان كاعو تانا يا موقال كان آد لاي غريسيو كبسي وناكسن ها دوشير غريسا حيب أديغو وكلا واتكو ما أسان تهي madaxweynaha dowladda kenya william ruto ayaa si cad uga horyimid qorshaha dowladda federaalk ee soomaaliya eay ku aadan bixitaanka ciidamada howlgalka atmis ee ururka midowda afrika kuwaasoo la filayo inay dalka ka baxaan labada kun labaatan iyo afarta ruto oo waraysi gaar ah siiyey telefishinka caanka ee france twenty four ayaa ganafka ku dhuftay arintaasi wuxuuna tilmaamay in laga yaabo in ciidankiisa ay sii joogaan soomaaliya kadib marka uu soo dhammaado howlgalkan oo qaatay inka badan shan iyo toban sano madaxweynaha kenya ayaa sababta ku sheegay in al-shabaab laga yaabo inay dib ugu soo laabtaan islamarkaana ay qabsadaan dhulka ballaaran ee haatan laga saaray sidoo kale waxa uu xusay in dalalka safka hore gaar ahaan kenya etoobiya yo uganda ay gaareen go-aan ah inay kusii nagaadaan soomaaliya Lo si loo tirtiro kooxda al-shabaab waxaan go'aansanay haddii aan ahay dalalka safka hore ee kenya yuganda iyo etoobiya inaan kusii jirno koorsadan haddii loo baahdo waxaan u aragnaa inay lama huraan tahay inaan kasii gudubno jadwalka dhimisa si aanay u lumin waxa aan gaarnay sababtoo ah waxaan kasoo baxnay xaalad markayaanan u ogolaan al-shabaab inay dib ugu soo laabtaan isla egta ama masraxa ayuu yidhi madaxweynaha dowlada kenya william ruuto waxaa kale uu intaas kusii daray in kooxda al-shabaab ay caqabad ku tahay guud ahaan gobolkaa sidaas daraadeedna loo baahan yahay in si wadajir ah looga hortago hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadooo dhammaadka bishan juun lagu wado inay dalka ka baxan laba kun oo ka mid ah askarta atmist oo qayb ka ah qorshaha kabixitaankooda soomaaliya si kastaba tayada ciidamada dowladda federaalk ayaa kusoo baxday howlgallada militariga ee ka bilowday gobolada dalka taasi oo muujisay in ciidamada soomaalida ay isku filan yihiin haddii laga taageero waxyaabaha muhiimka ah